gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud cabdinaasir maxamed xasan buune ayaa uga digay shacabka Soomaaliland inay qaataan nambarada cusub ee gaadiidka ay u sameysay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka isagoona sheegay in dhaqaale lagu bedelayo nambaradii ay hore u lahaayeen gaadiidka oo aan sharciga waafaqsaneyn ee wasaaraddu ay shacabka ka qaadayso waxaana uu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in arrintaasi uu joojiyo waxa arrinta taala ay tahay in bedelka ay bedeleen waxa weeye wixii inta ka dambeeya baabuurkii soo dagay nambaradaas cusub lagu xiro qofkii isagu raba inuu bedeshana loo bedelo laakiin hadii la yiraahdo arrinta dhaqaalaha laga sameeyo marka uu horeysa dadkan lacag buu ugu fadhiya nambarada baabuurta marka arrintaasi maasuq baan noo aragnaa waxaan noo aragnaa arrintan wadadeedii marin wax kasta oo xeer kasta fulintu ay curineysana waa inay sharci dejinta ay geysaa sharci dejintuna waa inay ka xil gudataa kadibna lacag kasta oo la qaadayo oo khasnada dawladda ku dhacaysay waa inay waajibtaa xeerna ku waajibtaa marka arrintaasi waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa iyo xukuumaddiisa in arrintaasi waxay u muuqataa oo xisbi ahaan loola muuqataa in si dadban waxa weeye seriouski loo daadiyo musuqmaasuqa xukuumadii kulmiyahan ka horeeyay waxaanu ku naqaanay inuu wasiir walba lacag jeebkiisa samaysto inuu wasiir walba wax waajibiyo iyadoo meel ay ku dhacaysaan la garanayn marka waxaan leenahay dadku ma aqbali karaan iyagoo maanta sixir barar ku jira oo duruufo dhaqaale ku jira oo culaysyo badan uu haysto in haddana la yiraahdo waxa weeyaan waxaanu bedelay baabuurka nambaradii baabuurta isla mar ahaantaasina lacag ku qaado kuwa cusub qofka marka hore lacag ugu joogtay marka arrin sinaba loo aqbali kara arrintaasi maaha shacbiga waxa leenahay aqbalina laakiin wixii bedela waxa weey qofkii bedelanaya haddii khidmad yari ku waajibto mushkilo ma laha ama gaarigiisa dawrkiisa ama haddii gaarigiisa waxa weey iibinayo waxa soo dhan mushkilo ma laha laakiin baabuurka socda suuqa waxa weey bahalkaagi bedel isla mar ahaantaasina lacag ku bedel arrintaas waxa weey waa arrin la qaadan karo ma marka madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa arrintaas waa musuqmaasuq bay horseed u tahay jooji wadadeedana ha marto dawladda Soomaaliya xamar ee nujaarkana wax lagu yaqaan madaxweyne kasto yimaada wuxuu bedelaa baasaboorka soo lacag dhaqaale uga sameeyo xikmad kale ku jirta ma jirto haddii ay noqoto wasiir walba beritoole marka meesha laga qaado wasiirkii yimaada oo ka fikray see lacag u sameeysa waxa weeye haday rabaan inay dalkan wax ku soo kordhiyaan waa wixii loo igmaday laakiin intuu wasiir meel fadhiistay inuu dhaado sideen dhaqaale degdeg u gaadha barnaamijka laga qaadayay oo waxa soo dhan dhibaato shacbiga ay ku socoto tahay shacbigana wax badan buu aqbalay waxaad campaign-ka ku gashay wax kasto inaad gacanta dawladda ku soo celinayso waxaad madaxweyne ku gashay campaign-ka waxa weeye in aanay jiri doonin in cid gaari ay ummadan ka dhigaysato wixii baa maanta muuqda Cabdiraxmaan Abdullaahi Fantastic Ariel TV Hargeysa